Maraykanka ayaa ka digay in la daadgureeyo muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya waa haddii xaaladda Itoobiya faraha ka baxdo. Sarkaal sare oo Ameerikaan ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa Maraykanka ee ku sugan Itoobiya inay si degdeg ah uga baxaan dalkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Washington aysan haynin qorshe ay ku abaabuleyso daadgureyn ballaadhan oo ugu samaynayso dadkaasi sida Maraykanku muwaadiniintiisa uga daadgureeyay Afghanistan. Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaa dowladda Itoobiya iyo TPLF cadaadis ku saarayaa inay soo afjaraan dagaalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka 2 milyan oo qofna ay ka qaxeen. Tan iyo intii markii sanad ka hor u bilowday dagaalkaasi. Nimco Jirde, Sun News TV. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Ma xamil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobaylo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.